saaxiibkee kugu dhawaad leedahay? Saaxiibo badan baan lahayd. Dadko dhan baan la saaxiibahay. Qof aan la olahayba ma jiro. Laakiin saaxiibadu way kala dhowan yihiin sooma. Saaxiibkee kugu dhawaad garabkaaga ka yagta adiga jeer? Adiga jeer? Hadda Faysal baan ugu saaxiibsan. Faysal oo raabe. Inkastoo laga yaabo dadka qaar inaanay sidaa u qaado. Faysal baa saaxiib. Si wanaagsan.